Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Ku soo dhawaada xog aan ku eegi doono kulan xalay ka dhacay aqalka madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Xamse Barre. Kulanka ayaa booqashadiisa waxaa lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Barre. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa in ra'iisul wasaaraha cusub uu ugu tago salaan madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inuu kala tashto arrimo ay ku saabsan yihiin deegaanada ay kasoo wada jeedaan ee Jubbooyinka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u hambalyeeyay ra'iisul wasaaraha cusub mar labaad uguna baryay Ilaahay inuu u fududeeyo xilka horyaalla. Hore ayay ahayd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee u hambalyeeyay kana codsada baarlamaanka inay ansixiyaan ra'iisul wasaaraha cusub. Labada mas'uul ayaa ka soo wada jeeda deegaanada qabiilka ee Jubbaland. Labada mas'uul ayaa waxay iska wareysteen xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo xilligii ay ku dhici karto doorasho xalaal ah oo ku baneeyo kursiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u soo jeediyay Xamse Barre inuu ka qayb qaato sidii uu u baxnaanin lahaa Jubbaland ugana dhigi lahaa maamul la tartama maamulada kale. Sidoo kale Xamse Barre ayaa ka codsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu kala taliyo arrimaha gobolka Gedo. Sidoo kale Xamse Barre ayaa hoos dhigay arrin maalmahanba saxaafadda haysatay oo ka mid tahay in weli gobolka Gedo ay ka taliyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdullaahi Kulanajiis iyo Sarkaal Biixi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa arrintaa ka shaki bixiyay una sheegay gobolka Gedo inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo ra'iisul wasaaraha cusub. Ra'iisul wasaare Xamse Barre ayaa arrintaa uga mahadceliyay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya kana codsaday inuu taageero dowladda cusub. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u sheegay in dowladdan hadda jirta ay weli jaanis haysato oona ahayn kuna habboonayn waqtigani in la mucaarado. Weli lama soo dhisin golihii wasiirada, xukuumaddii weli lama taagin, mana ku habboona in la mucaarado. Waxaa arrintaas uga shaki bixiyay Xamse Barre madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u sheegay Xamse Barre inuu diyaar u leeyahay wixii talooyin ah oo ku aadan maadaama uu soo maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarnimo labadaba. Dhageystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa xogtii aan ku eegaynay kulankii qarsoodiga ahaa ee dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Xamse Barre.